Hello. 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 Now why are you? Anigu. Anigu. Ana soja ti biladur ya binta adigu waayo. Marhaba. Yeah? Na mahatri. Soja ti biladur. Soja ti biladur. Mama odum. Garmad ilay biladur maxay doonatay na ya? Na wadagayga ku. Xisa ala nafsak. Aka raxaysano. Hala soo karno. Ani af arabiga gama badina sida waxaan ku yiri. Idi wada garaarka hadal badan u baahan. Yarada waa ku dhibay qahr kala ma karayaa. Dhaqso ay. Gabadha af arabiga taqaan ba iska ka dhigtay arabiyada ee codka gaalan. Halo. Halo. Waayo. Ee waxaan ku yiri. Waxa aqalka ay dhigtay waayo. Maadigiiba. Maadigiye. Naya. Hay. Een aniguna seminar baan tahay. Walla walla qaabilay. waraaqana marba wada helayna dii ee waxaan ku yiri aqalka ma gidaasad baad ku dhigtay waa maxaad ku ururisay ilaa waxaad keentay waxaasna la hadlay ka waran naya waa oridaydii xaq ahayd ee aqalka ee dhaxal lahayd weeye afa ku jeedinin ma laba hadli kartid ayaa ma naagtan ba aqal kale waa naagta maswaantay aqalka loo sameeyay kani anaa lahayo sariirtan anaa ku seexanayo telefishonkan anaa daawanayo raadiyogan anaa dhagaysanayay hadday karti leedahay ayna kartilo adiga ku jecel haday tahay maalinka kala u kiraysid naya ma qoshaan qoshka halkan casho qoshi ka soo kaxay sidee maalinka kaya ka antay naya yaa in ma taqaanaa aku qabo qaxootiga iyo magaraas ingiriiska ha ku qabooday ha ku noqdo taa waad ka dalacday iska soco aniga hay day daran shee wan ka seexanayaa kaala sheegi ku arkayaa naya ee wa ku arkayaa ba ku dhahay hay gu ee anaga ka buga fanaano sheekaysanay ma laga ku bisikee waan ka sidana halo salaam wa saxan yana ya eh ayu ku telefoon kan warka ma hayne hore u fadhi lahayd haqa ka yeesay ayir bal jooga asaday tahay aqal ka adiga xaq u leey bun hadina way badal kisa halo eh wa soo socda ma ku ila barki waxa jooga ingiriiska haye wa sabahay markana wa halka adiga gashade ma la diyan jabaysa ana ku han jabaya naya jimciyada qurmaha ila dhaxay ka dhaxaysa bay la socota waa defam kiba ila socda waa halkaad ka gashid ma sidi hore aan doonaysaa naaga ina loo cadaadiyo jaandaar aan imi leterkan soo qaxayso dad waxaan ku dhagay ila soo raacda kuure ma ina kaxays waxaan ku raadan garka iyo gafurka isku ka galin waayo waad arki doonta laya hay u garka ku dheeraan waayo faan badanay faan badan aniga aniga heen waxaan ku ruuxa laygu jabsado anigu in seminarkii aan baxay waa la qabalay in mawraaqiba lagu diiday waxa lagu soo noqonaysa lagu sii waayay ee waxaan ku ruuxa waraaqadana la ima diidine anu xaquuqda dumarkaan u doodaa sama u garanaysaa na salaamanaya waan seexanayaa idaa kan kamarayaa yaan u imanayaa Djibouti imi kan waan soo socdaa ma salaamanaya go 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 na la ay doonanayaa fishi bay afu dheer bay biya ku cabtaa ala Allah ku dambaysaa aqalkeeda bay fadhido ma inay naga badinaysay moodaysa sheeqi waa loo waayo eeyahay na ka seexday idaa waxaan ku riyay manta soo socda yamana ha arxibana soo socda waxaan ku riyay ciidan fara badan miig la soo raacay ciidan fara badan ya ee waxaan ku riyay dhayso ciidan fara badan bay la socda dirwaa defaamki bay la socda waxaan ku riyay halka adiga gashid diyaarada la igu soo daray baabuur la igu soo daray markab dunida ila hareeraha wada socda badan naanu mal qaciilan noqdo waxaan aanu motorus ma noqdo argagi xisaaban noqoto hey dow markaad ka gashaan ku riyay godobe haddaan ku iman waayo dirwaa defaamka kula mari waayo ilaahay maxkamada kula joogsan waayo maaniga waad arki doontaa baan ku riyay ayaa waad ku gaftay waxaad moosaa inaan jacayla kugu imanaye iyo hinaasa inuu wadaad moodaysay xaquuqdan u doodayaa baan ku riyay waad wajahood waalaatay waa laga rawahay waxaan ku riyay jacayl ma waxaan hinaasana uu dhaafay aasha qushida hadii la hinaasa yaa yar baa la fadhiyaa waxaan ku riyay la hajistaa waxaan ku riyay aasha qushida raaqa ka joogtana hay ku sugin dhamaan marka waa la waayay ila yaro reer yamaneel aan qabanaya oo hurayna salaamanaya yaa wax kugu faraya salaama salaama ana dirqa kugu hayay na salaamana jabsama ku salaama ya salaama wa soo saaray tan ku jaraana yaa ani ila sheekay wala telefoon ku soo raay ana ani ga bali bats maalaysa salaamanaya ila maalaysa Thank you.